هيادا مارينتا مسيوين قرن كايا نيروبي ادالكا كينيا كدافورتي شركو سابسن كدغيستا حالادا حاليس ودريادكا شركا اوسوخون دونا مدشان عشاء او اي سوقا من قابيهن هيادا مارينتا مسيوين قرن كايا هيادا قرميد مدو قابلسن كدغيستا حالادا حاليس ودريادكا ايا وحان نيروبي كدافوري قدوميا هيادا مارينتا مسيوين قرن كمدني محمود معين العبدالله كاسو اي كاسو قيم قلن هنغاسميال كسو عدي وزاردها الدولة الفدرالة كسوماليا حبنا كسو عدي هذا قرن مدي مدوب اي مرت شرف كلي شركا ايا دي ردو نوغو ساري سيدي بولشد اللو فهم سين لها حالا ذا كديقيس تقطرا او اي سووان فتها ذا اي ابارا كاسو قدع عدل كينا قدوميا هي ادى مارينتا مسيقوين قرن كمدن محمود معين العبدولة ايا اوغورين تافوري شركا هيا تلمام ميمد بولشد هاي اولا هذا ما دام شركا لوغو عزومي مدح كسو عطي هذا كالدومن الدولة دا كشقية هاريمها بولشدة وحان جوغنا مغادة نيروب ودبعا عن كفريني شر اي هيدها دولة دا كالدوان هاريمها بولشدة كشقية اي سوي مادين وزارة كالدوان كاسو هنتي اي هقاميني سصدمة ايو هيدا UNDDR United Nations كاوقا بسان حالها كديستا حالة وضالاتك طبعا وحيا ما هلك وجوغنا وحيا هذا سيد الله dadk loo fahansiin lahaa ama loo la qabsan lahaa xaaladaha isbedelaya ee cimilada ah si dadka loo bar lahaa ka digista xaaladaha khataraha oo mar oo dalkeena ka dhaco oo dabcan ay amay sababto fatahado ama ay sababto dabcan abaaraha ama ay sababto xaaladaha karantooda runtii dalka ku iman karo oo xaaladaha khatarta oo dhan ayaa runtii halkaan lagu baranayay gudoomiyaha hay'adda sodma maxamuud macalin cabdulla ayaa tilmaamay intuu ku sugan yahay nairobi inuu madaxda igaad kala hadli doono fatahada aan la filayn uu sababay wabiga shabelle kaasoo al rumaysan yahay in ethiopia ay biyo xoogan soo daysay dabcan waxaa kaloon halkan u joogaa xaaladihii fatahadaha aan la filayn oo wabiga shabelle taasoo runtii aan dhibaato weyn ka geysatay inta uu wabiga shabelle maro oo saddexda gobol hiiraan iyo shabada dhexe iyo shabada hoose taasoo iyadana halkan u joogno gobolleedka igad xarunteeda halkan oo aan rabno runtii waxaan dareemaynaa in ethiopia biyahaasi ay soo daysay marka in jawaab laga bixiyo aan ka rabno in xaaladaha biyahaasi iyo sida ay kusoo fatahayeen iyo sida loo soo dayey ay maadaama ay cross border ay tahay gudoomiye maxamuud ayaa sheegay in hay'adaha beesha caalamka ay u bandhigi doonaan sidii looga caabin lahaa kahortegidda abaarta liina ee la saadaalinayo iyo doorka hay'adda ay ugu aadan arrintaasi waxaa karantooda runtii aad ogtihiin in dalka ay ilaahay naga ceyshay ay kusoo wajahan tahay sida la saadaaliyey abaar taasoo aan rabno insha allahu tacaala haddii la yidhahdo inaan adduunyada u bandhigno oo hay-adaha iyo dowladaha halkan joogo siday nagala qayb qaadan lahaayeen dabcan isbuucyada soo socdana hay-adda sodma waxay bilaabi doontaa gargaar gurmad degdega oo dabcan aan gaarsiin doono gobolada dalka oo dhan annagoo runtii diyaarad meeshii lagu geyn kara ku geyn doono markab meeshii lagu geyn kara ku geyn doono meeshii dhulka iyo baabur lagu geyn kara ku geyn doono dabcan abaartu waxay saameyn doontaa from ras caseer ilaa ras kambon dabcan laakiin meeshii la tihi karo oo markaas ay saamaxdo gobolada waqooyi waa ku xunnahay inaan weli aysan ogolaanin in gurmadka la gaarsiiyo laakiin inta kale from laascaano ilaa iyo jubbaland waa la tigi doonaa waa la gaarsiin doonaa haddii la yiraahdo dinaasir abduqaadir saalax شبل تي في مقدشو.